بسم الله الرحمن الرحيم waxaanu ka warramanay akhlaaqda ayaynu ka warramanay waxaanu xalqadeena ku soo qaadan doonaa hadii la yiraahdo waxaanu ka soo sheekeynay waa maxay akhlaaqdu waxa looga jeedaa islaamku sidoo akhlaaqdu warka aynu in yar kooban ka soo tilmaanay culimadeenu markii quraanka iyo xadiiska nabiga dul istaageen waxa u soo baxday waxa ugu weyn ee islaamku ka shaqeynaya inay tahay akhlaaqda wanaajinta akhlaaqda way nabiga aynu gudii calayhi salaatu wasalaam إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وحلا إيسو سارئون إنا دميستيرو أخلاق دا إنتي دا وناكسن بالا إيسو سار تا إيغو كدولي علماء دا محدثين تا إيو فقهادو أيا بلوغي إسلام كبوحي سميين إنو نوال بابا تخصص كي سوحو ياي لنا أخلاق دا وكي استايو دا إنو قرار الله بدن بي كي سميين وحي نوال كابرنامج كينا سي كومن وصو بندكي تونا قار كم دا علماء دا سي نظريات كي أما أرقتيه أخلاق دا إسلام كي كفر دي iyo sidii dadka u toojiyeen aan hadalada ay ka qoreen hadalada laftooda ma laakiin kutubta magacyadooda ayaynu sheegi doonaa sheekhi loorajir ibn mubarak waxa uu qoray kitaab az-zuhd leeyahay waxaanu kaga warramayaa jihaynta akhlaaqda ayuu kaga warramayaa nafta in adduunkan lagu iloobin ee aakhira lagu xiro dabadeedna ay ka amar qaadato ilaahay adiga ilaahay ka amar qaadatana dhaqankeygu waa hagaagaya wakiic baa kamida علمادو الشيخ وكيع لون جري سنه كتاب زهد الزهد ايو سنه كتاب لعاب قري الامام احمد بن حنبل الزهد والورع يسونا دين اخلاق ده احاديث النبي عليه الصلاه والسلام اخلاق ده حلال مي رشدا ادونك سده مركاس لو غو دقميو اي يسونا سوري امام البخاري و يسونا علمادو واهينه حديث كوروريه يسونا كتاب يسو حكم الادب المفرد و كو اوروريه حديثة أخلاق ده وكأروري وعكم ده إمام النسائي العمر اليوم والليلة وكقال الله يغفر لعتك ساعة قفك مسلم كا أخلاقيات كده دقن كونك سنة لوجب بعية حرير كولا إلى ليه حرير كده كولا ليه يحرير كون الله شوردن ليه أبو حامد القسالي وحو قر إحياء علوم الدين عمر كاسي وكت وكجور ربيه إن نفط سال الله صفينا يا أخلاق ده ونعكس لنا الله جحريه شيخي لورن جري العز بن عبد السلام يسوقنا وحو قري شجرة المعارف كتاب ليرا ولباتن أصل وإصلاح القلوب قلبي كسيد اللو وناتشية وكغو الرمية آياء وقري ساسو خير إمام الدهبي وحو قري كتاب لو يقانو الكبائر ويسوقنا وكي استاقي لنا أخلاق دو حون دوتكو عدية سميان محي لكل ميان وكي استاقي مركع علمي دينو وقت فربضن بيقليين oo kutub fara badan iyagoo dheeganaya aayadaha quraanka dheeganaya xadiista nabiga ee akhlaaqda ka waramaysa dadkana si ay ugu soo badhigan dhaqanka wanaagsan ee dadka qofka laga doonayaa islaamku ka doonaya maxaa u yahay diinta islaamku akhlaaqda qofka ka doonaysa ma akhlaaq iyo doonis ku dhisan maslaxad gaara ama maslaxad waqtiyeysan oo muaqqat ah oo muddo kooban la doonayo akhlaaqdu waxay xaqiijinaysaa yoolka ay diinta islaamku ka doonaysaa waa maxay insaanka karaamo islaam ilaahay uu yeeray karaamada sidii lagu xaqiijin lahaa waxa weeye in akhlaaqdi qofku ay hagaagsan tahay bi adi qofku ku dhex noolaa akhlaaqdeedu inay hagaagsan tahay marka intaas isla hagaagsanaato ayaa waxa bilaabmaya inuu qofku marka karaamadiisu iyo jiritaankiisu u fiicnaado hadii kale meesha waxa ka baxaya karaamadii insaanka ka baxaya ilaahay subxaanahu wa tacaala awood insaanka isagoo awood siiyey ayaa awooddaasi waxa uu sameeyey xayndaa buu u sameeyey caqli hagana waa uu u sameeyey marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inay dadku noloshooda ay akhlaaq ku toosiyaan ayuu ilaahay doonayaa hadafka islaamku uu leeyahay guud ahaan waxa weeye taxriir insaaniya min ariq in dadka insaanka laga xoreeyo inuu qofku cidaan ilaahay ahayn uu adoon u noqdo inuu maadada adoon u noqdo markii imika baahiyo ay bateen dhibaatooyinka faraha badan ay bulshooyinka ku yimaadeen dhaqanadu hay isku furmeen maaragtay adduunkiiba one village u noqday dadka oo dhan dhaqanadoodii isku soo guureen waxaa bilaabantay inuu qofku uu si fudud u qaadan karo
dhaqanaan dhaqankiisa ahayn ama diintiisa ahayn marka wax laga yaaba isagu ismooday inuu ilbax yahay ayuu qofkii wuxuu noqonayaa inuu qof addoon u noqdo cid buu addoon u noqonayaa ama maaliyad maal buu addoon u noqonayaa ama siyaasad buu addoon u noqonayaa ama wax kale oo ka duwan ayuu addoon noqonayaa saas darteed baa adduunka maanta markaad u fiirfiirsato ha yar tahay dadka inta caqligoogu u xortaya taasina hay keentahay dadka ku ridaa ay dagaal fara badan ay ku ridaa marka islaamku wuxuu doonayaa akhlaaqda islaamku waa maxay waa inay dadka ka xorayso xayndaabyada iyo qufullada ku jabsan ee akhlaaqiyaadka xun ah inxiraafka inay ka xorayso wanaagga islaamka in la fahmo markaa maantaanu waxaan markan globalization kelmadda globalization ama maaragtay cawlamada markan waxoogaa ka akhriyey maanta adduunku one village buu noqday halkaa village one village ama tuulo yar buu adduunku noqday haddana dal kale kuma tegi kartid adoo iska socda oo xuduud buu leeyahay baasboor buu leeyahay cashuuruu leeyahay xuquuqo gaaruu leeyahay way adag tahay sad ugu tallowda laakiin si fudud dhaqankiisa wuxuu kuugu iman karaa through internet internetka dhexdiisa ayuu kuugu iman karaa adduunka darafkiisa shisha dhaqanka ka jira adigo qolkaaga yar ku jira ayuu dareenkaaga wax ka bedeli karaa oo si joogta ah ciddaad ugu xidhanta saameyn weyn bay kugu sameynaysa marka globalizationka marka loo fiirsado waxaan is lahaa waxa weeyaan xayndaabkii akhlaaqda unbaaba adduunka laga qaaday waayo siyaasaddii dalalku way kala wada madax bannaan yihiin dhaqaale way kala wada madax bannaan yihiin waxaasoo dhammi waxaa markaasi laakiin islaamku wuxuu doonayaa qofku inuu xor ahaado karaamadiisu si ay u jirto inuu akhlaaqdiisa iyo diintiisa uu xor u ahaado ayaa la doonayaa waayo ilaahay subxaanahu watacaala markuu insaanku u dareemo inuu xor yahay oo aanu cid aan ilaahay ahayn aanu addoon u ahayn waayo markay asxaabta ay weydiiyeen nimankii maaragtay gaalada ahaa ay ku yidhahdeen maxaad naga doonaysaan waxay ku yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu dadka ka xoreyno inay cidaan ilaahay ahayn addoon u noqdaan min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad waxaanu doonaynaa inaanu u xoreyno dadku inay ilaahay addoomo u noqdaan oo dhagaxan iyo caqligoogan la rartay ayaanu doonaynaa inanu xoreyno marka qofka haddii caqligiisa la xoreeyo muxuu dareemayaa inuu ilaahay jiro subxaanahu watacaala muxuu dareemayaa inuu ilaahay guidline u siinayo amar u siinayo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ilaahay muxuu yihi subxaanahu watacaala jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan cibaadada ilaahay la caabudayaana waa qofku inuu ka xoroobo dhammaan waxyaalihii kaloo dhan uu ka xoroobo ilaahay waxa uu yidhi wabtaqi fii maa ataaka allahu daara alaakhira ilaahay wuxuu ina yidhi aakhiro wixii aad geysanayso qofku inuu raadsado afxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilaynaa laa turjacuun insaanku inaanu nolosha iska dhex mishaaxayn siduu doono ee laga xisaabin doono oo uu soo noqon doono ilaahay u tegey kol haddii ilaahay loo tegayo qofku inuu si xor ah uu ku noolaado akhlaaqdiisii wanaagsanayd uu xor u noqdo ayaa qofka muslimka laga doonaya halkaana waxaa ka dhalanaysa insha allah barnaamijkeena dambe ayaynu kaga warrami doonaa halkaana waxaa ka dhalanaysa qofku markuu xoriyad dareemo karaamadiisii inuu soo ceshaday uu qofku kariim yahay uu sharaf leeyahay uu dareemo xorna inuu yahay oo cid aan ilaahay ahayn aanu ka amar qaadanayn uu dareemo halkaa waxaa ka dhalanaya markaa mabda'a la yidhaahdo mabda'i takliif qofkii in wax lagu waajibiyey waajibkii markaa inuu kasoo baxo ay tahay insha allah barnaamijkeena dambe aynu kaga warrami doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500